wixii murana maandhaafa amba golo wakiiladhe amba golo kaladhe amba xisbiyadhe aynu faraha ka qaadno. Midna ogaada shicib yahow haddaad rabtaan dowlad hagaagsan oo idin hagtaa oo diintiina idinku maamusha oo fiican oo dalka iyo dadka iyo dunyadaba u wanaagsan, waxaa waajib ah inaynu uga midowno, inaynu inagu mid noqonno. Laakiin intaynu layna kala safayo oo aynu qaybsannay il qabyaaladeedna wax ku eegayno, geedkan muuqda gaadhi mayno. Kii wax eegaya iyo ka wax difaacaya iyo ka weerarka ahba markaad eegto khilaafaadkii wiigagan dambe dhacayay, wuxuu wax ku difaacayaa amba wuxuu ku weerarayaa il qabyaaladeed? In qabyaaladeed wax ku eegay haddaynu isha qabyaaladeed iska deyn weynana, bartaasun baynu weligeen joogaynaa. Marba reer baa odhanaya annaguna waa markayagi, markanana waa markayagi. Dalka iyo dadka iyo diintaba maxaa u dana? Marnaba burka baah lagama filan, marnaba xataa lama eegin. Midna ogaada war wixii murana ismaandhaafa ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu celin. Dadkii shalay la doortay ee bacadka loo taagnaa ayaa maanta kibir heer ay ka gaadheen baa waddada laysku feerfeeraya, ninba nin feeraya, ninba nin eegaya, oo aanay midba midka kale aanu u dulqaadanay. Dadkiina waxaa haya sixir barar, waxaa haya abaar baahsan. Intan reerkan dabka looma shidin macnaheedu waxa weeye waa dad aan baadsanaynba. Kuwan isagu ACB ku jira, gaari buu saaray, waxbaba kama marna, shidanaaba shidan. Laakiin maatidii iyo sixir bararka iyo maciishada iyo abaarta ba'anee taagan markani markeedii maahe, iyo wadooyinka burburka ah ee boholaha noqday, iyo sixir barar iyo caafimaad darada waxbarashadii liidataa. Markaa baaraka allahu fiik, waxaa muhima innagu inaynu midowno. Nin gabi ayaa wuxuu yidhi, waxaa laysku dilayaa xil gudasho maaha iyo dalbaan ilaalinayaa ma, ee waa geeyada dekaanka ah aan dul buuxsho doorkay weeye ee daadka aan ku dhaafay iiga soo deg. Waa kursi iyo xil, macnaheeduna maaha inay noqonno adhi qulc kama ilbaxo. Wanaag baa la rabaa, ilaahay siduu rabaynu u noolaanaynaa. Waa marka labaade sixir bararka iyo miciishadaha jirana aynu ka deminno, waa adduunku matalaayo kaa. Laakiin baaraka allahu fiikum, idinku mudooba oo walaala noqda oo aynu ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u kacno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya abaarta ba'anay jirta allah inaga jabiyo. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.